بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. waxaynu ku soo jirnay qisat almuluki fi lqur'aan, ama boqorada uu qur-aanku ka waramayo. waxaynu shalay tilmaamnay qeyb ka mida boqoradii saalixiinta ahaa ee qur-aanku uu ka waramay, iyo dowladnimadoodii waxyaabaha calaamaadka muuqda uu qur-aanku ka tilmaamay. biidn illaahi tacaala waxaynu galabtana tilmaami doonaa boqorada taalixiinta ah ama hayru saalixiinta ah ee qur-aanku iyagana tilmaamay. waxaynu sheegnay qur-aanku boqorada uu ka waramayo inta badan inuu kaga waramayo suwarka makiga ah ama qur-aankii soo degay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam intii aanu hijroonin ama intii uu maka joogay. qur-aanku wuxuu ka waramayaa markaasi boqoradaasi qaabkay u dhaqmayeen, siyaasaadkii ay isticmaalayeen waxay ku salaysnaayeen, iyo qaabka la rabo qofka muslimka ahi inuu la dhaqmo. waxaan isku dayi doonaa markaasi inaan tilmaamo cumuuman siyaasaadkaasi maxay ku dhisnaayeen ama xaggay ka indilaaqayeen, xaggay ku salaysnaayeen siyaasadoodu. waxaynu soo tilmaamnay aslu siyaasa la ysku khilaafsan yahay, theoriyada ama aragtiyooyinka kala gedisan ee dunida yaalla. wuxuu ka bilaabmaa kow, bini aadamku wuxuu doono ma u xorbaa, oo dabeetana isaga ayaa dejisanaya wuxuu qaanuunka u arko, wuxuu siyaasadda u arko, wuxuu dhaqaalaha u arko, wuxuu u arkayo naftiisa inay u hagaagsan tahay. mise basharku mustawaha ma gaadhsiisina oo waxyaabuhu la dhaqmayo waxu dejisan karaayo isagu naftiisa tan waxuma dejin karo, ee waxay tahay rabbigii isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala inuu waxu dejiyo. qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ahi inay aqbalayaan iyagu mas'alada ah allihii abuuray inuu isagu u dejiyo. kuwa taalixiinta ahina waa masalatu listikbaar. qur-aanku wuxuu sheegay baynu nidhi inay dad istikbaar, weynayn dalbay, kibir dalbay inay yihiin. maqaamkoodii maqaam aan ahayn baa hunguri kaga jira, oo wuxuu hunguri kaga jiraa inay rabbigii dunidan abuurtay yidhaahdaan adigu shaqo kuma lihid maamulkeeda, ee qaab maamulkeeda iyo qaabkay u soconayso annagaa dejinayno o develop garoobayno, annagaa gacanta ku haynaynaa. sidaa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, ama waama aladiina istankafuu wastakbaruu, kuwii santaagay baa ilaahay yidhi. maxaa laga santaagayaa? ilaahay cibaadadiisa oo ah in la aqbalo, in loo hoggaansamo. oo wastakbaruu kibray baa ilaahay yidhi, isweyneeyey. waa santaagay waana isweyneeyey. waxaynu leenahay waxay ku salaysan tahay fikradda tani markaa inuu isagu isdhigo booskii rabbinimada. arab iyo sayid ilmaaliki weeyaan, waa kii wax lahaa ee maamulayay. ama meeshaa qof quli ha fadhiisto, oo sidii fircawn oo kale isagu ay yidhahda ana rabbukum ulaclaa maa aclimtu lakum min ilaahin hayri alaysa lii mulku misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti. ama elite group ha noqdo. yani maxaa u dhexeeya maalan democracy, tyranny, dictatorship? waxa u dhexeeya ugu weyn waxaan odhan karaa waxa weeyaan qolana qof qura ayaa la keli noqday maamulka iyo aragtida iyo dejinta iyo waxaan oo dhan. qolana elite groupka waxa la yidhaahdo koox yar
oo dadku iyaga kala doortaan boqortooyooyinku ma ogola inuu ka daadego waxaanu rabaa kuwuu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo halkaasi uun inay marto ilaa groupku laakiin waa koox ogol 100 nin oo ogol in iyagu kursiga kala riixdaan dadka fartooda ku kala riixdaan laakiin boqolkooda kama baxdo xagga masaakiinta iyo filosofarada iyo kuwa jaamaca xagga ma tagto dad baarlamaanada galbeedka eegto ama madaxda eegto ku kastoo fadhiya ilaa awowgiisii shanaad baa fadhiyey eedadii habaryarihii baa fadhiyey qoysas baa iska leh laakiin qoysasku waxay aqbalayaan iyaga dhexdooda inay ku kala qaadaan maxay fartaaga inay ku kala qaadaan laakiin elite groupka kama baxdo eliteska dadka la yidhaahdo eliteku waa group gaara groupka kama baxdo waxaan leenahay marka xataa hadday ka baxdo aragtida islaamiga ama qur-aanku uu qabo waxa iskaga mid ah in qasab lagugu addoonsado iyo in can ridaaka lagugu addoonsado aragtida qur-aanku waxay sheegaysaa addoonnimo kastoo ilaahay kayrkii loo noqdaa inay baatil tahay waa iskaga mid in lagu qasbaday iyo inaad adigu farta u taagto raalli ka noqotay waa iskaga mid haddii uu wuxuu yahay waxyaabihii ilaahay mooyaane cid kale aanay lahayna idan isticbaadka waxa loo yaqaano oo ah noloshaada dhammaanteed in cid kale maamusho aan rabbi ahayn waa iskaga mid marka aragtida qur-aanka lagu eego si kale haddaanu soo tilmaamo markaas qur-aanku wuxuu ka warramayaa daahiro siyaasiya ama muuqaal siyaasiya oo la yidhaahdo atuqyaan siyaasi waxaanu uga warramaya inuu daahira ijtimaaciya muuqaal bulsheed inuu yahay sidaa ogeed qur-aanku ma siiyo muhiimad badan magacyadii boqorrada tan ama wakhtigii ay noolaayeen ama musalsalkooda taariikh oo dhammaystiran bale qur-aanku wuxuu isku darayaa koodii ugu horreeyey ilaa koodii ugu dambeeyey isaga oo tilmaamaya niqaad ama meelo tilmaaman oo afcaashoodii ka mid ah hal tusaalena dhab u siiyey oo qur-aanku si fiican uu uga warramayo yacni waxaan leenahay qur-aanku boqorro badan buu ka warramaya waxaa ka mid ah boqorkii ilaahay uu qur-aanka ka warramaya alam tara ila aladii xaaja ibraahiima fii rabbih an aataahu allahu almulk id qaala ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit waa boqor gaar ah wuxuu qur-aanku ka warramayaa casiizu masr ama meligii meesha ka telinayay magaciisa lama sheegin wuxuu qur-aanku ka warramayaa asxaabulkahf boqortooyadii ay ka baxsatay wuxuu qur-aanku ka warramayaa nebi khidir iyo nebi muuse doontii ay fuuleen uu khidir daloolinayay inuu lahaa wa kaana waraa'ahu malikun ya'khudu kulla safiinatin gasba waxa uu qur-aanku ka warramayaa kuwii la gubay ee uu xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay laakiin qisaskooda waxaa qur-aanku uu ka tilmaamayaa meel ka mida afcaashii ay sameeyeen laakiin waxaa kaloo qur-aanku uu ka warramayaa hal namuudaj ama hal tusaale oo ballaadhan isagu oo wax tiro badan laga sheegayo tusaalaha ballaadhani waa tusaalaha ninka fircawn la yidhaahdo fircawn erayga ahi waxaan filayaa 67 goor inuu ku soo arooray qur-aanka 67 goor in magaca fircawn la yidhahdo ama laqabka fircawn la yidhahda inuu ku soo arooray 23 suuradood oo kala gedisanna uu ku soo arooray suwarka qaarkoodna in marka badan uu ku soo arooray 23 qisadaasi waa qiso ballaadhan qisaska kalese way kooban yihiin laakiin qur-aanku wuxuu ina barayaa tuqyaanka siyaasiga ah waxyaabaha dawaaficda keena wasaa'isha uu adeegsado qaabka uu fakara sida loo tadbiiqiyo inta badan inay isku mid tahay walow wakhtigu ha kala gadisnaado dadkii fuliyey ha kala gadisnaadaan walidaalika baa ilaahay wuxuu leeyahay atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun qaasim mushtaraka baa jira wax ka wada dhexeeyaa jiro ay ka mid tahay masaladii koowaad aan tilmaamay oo maxaa ka mid ah iddicaau arububiya waaluluuhiya
صراحة أو ممارسة أنا ندهنو رب النمضة يا إله النمضة إن الشيكتان بوضتك أو الشيكتان وأفك بك قد واقان أما إن أنا كد واقيني عملك اللي قمنا إياه وتلمام إياه محاكم ده مثلا كي نبي إبراهيم وقت يصير نولا مفسرين النمرود يا وحبي مقعي سوي شغال لكن قرآنكم ما باهن إنه مقع شيء رقمكم بالربا رقم كي سبحانه إلهي وحلي ألم ترى أي ألم تعلم إلى الذي حاج إبراهيم في ربه بل كورن با إلهي إلهي ما وقتها كي نبي إبراهيم دودا كولا قلين إلهي بقرتو يسيي درادد النبي إبراهيم مركو يري ربي جيواك وحنا دلا وحنا النولية يسقون يري أنا أحيي وأميت أنبا وحبان دلا وحنا والنولية هاي مفسرين تقول هلا بحبسك كتشرو صاقبطو مدنا وسيداي مدنا مدحوك قوي دابا تروحوا لي أنا وحنا ودلا وحنا والنولية نبي إبراهيم مركا وما وعنينا مسائل كله وانو كدود كريم بو وعدي قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب نبي إبراهيم وحيري إلهي أدعيده بريقو كسو سارايه بلدو قلبتك كسو سار بيده هذا كون كان إلهي بقى أبورتي سيدنا يسقى ولقوا بريقو أدعيده كسو بحضايه هذا هداد أود له هاي قلبتك ككين فبهت الذي كفر بإلهي نيكا كان مقع عيسى قرآنكم الشيقين لكن قصة قرآن لا ينوغا شيء مثلا قرآنكم وحو تلمامية أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وحاو قرآنكم تلمامية دول وحا لنعضلي با إلهي إليه لفقيي qoladii godadka u saaxiibka ahaa ee naarta godad bay intay qodeen dab ku shideen oo dadka ku gubayeen toorjarkay bini aadamka ku sameynayeen wuxuu ahaa intay god qodeen magaalo dhan baa godad loo qoday dab lagu shiday dabeetana dad lagu guray quraanku wuxuu tilmaamayaa boqorkan ficilkiisii baa la tilmaamay magaciisii lama sheegin xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu muslimka ku sugan وحو ورانيا كان ملك في من كان قبلكم مشيغن حتى نبينا مغعيسي بقر با جيري بو يدي بقراديدين ka horeeyay بقرka kan quraanka iyo nabiga rasuulku kaleey salaatu wasalaam waxyigii loo soo sheegay iyo quraanka soo dagayba waxay sheegayaan ninkan dhaqankiisii uu qaabkii uu dadka u maamulay qaabku dadka u maamulay muxuu tilmaamaya waa xadiiskii qulaamkii iyo saaxirka nabigu wuxuu sheegay inuu ninkan sixroolo lahaa odagii sixroole uu faalin jiray dawladaha inta badan sixroolayaashu ag joogaan waana u faaliyaan madaxda sixrooluhu uu faalin jiray ayaa gaboobay dabeetana wuxuu yidhi waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro cilmiga sixirka wiil yar baa loo keenay wiilkii yaraa ayuu sixirka baray waddada wiilka yari soo maro nin raahiba nin iska buura galeen oo cibaadaystaa joogay wiilka yari ninkanna wuu soo maraa ninkanna tawxiidka iyo diintu u sheegaa wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa mid saaxir wado oo nin mutakhasis sixirka ku ah iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibka baa xaq ula muuqatay waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya ilaahu ku dilyidhay uu dhintay dabeetana wuxuu noqday wiil yar oo isna cibaado badan ilaahay ducadiisa aqbalo magaalada dadkii joogay xanuunsanayay baa u yimi wuu duceeyaa ilaahay wuu ka aqbalaa dabeetana qaar indhalaa buu indhaha ilaahay ducadiisii ugu bixiyey qaar baras qabay baa ku bogsaday qaar akmaha baa ku bogsaday xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhiyi jiray nin ka mid ah oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa wiilkii wuu u duceeyey markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay ilaahay rumee buu yidhi haddaad ilaahay rumayso aniguna ilaahay baan kuu baryaya ninkii ilaahay buu rumeeyey allah loo baryey indhihii baa u baxay boqorkii buu ku noqday boqorkii wuxuu yidhi waryaa man radda calayka basarak indhaha yaa kuu soo celiyey
qaala rabbigay baa ii soo celiyey buu yidhi. su-aashan u fiirsa hadda. awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaanee caqligaagii waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxaan baa caynkaa noqotay. qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga badiyo wuu is-afuufaa, marka dambe run buu moodaa. waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa ragadaa ka soo hadhay inuu leeyahay aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. marka dambe wuu isbuunbuuniya. sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu rabbiga yahay. dabeetana ninkii madaxda agtiisa joogay ayuu ku yidhi, yaa indhaha kuu bixiyo rabbigay buu yidhi. awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya? wuxuu yidhi, rabbii wa rabbuka allah, aniga iyo adigaba allah noo wada rabbiya. kadib wuxuu yidhi hala toorjargareeyo. waa la toorjargareeyey. dabeetana wiilkiibuu soo sheegay. wiilkiina waa la toorjargareeyey. ninkii raahibka ahaa buu sheegay. saddexdoodii baa la soo qabtay. raahibkii baa la yidhi wixii ma ka noqonaysaa? waa diiday. miishaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey. isagoo nool toorjar lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtaayo dee sixirkiina isagaa bartay. marka waxaa la yidhi adugu ka noqo, wuu diiday. dabeetana waxaa la yidhi buur ha laga tuuro. qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu ilaahay baryo, askartunbaa madhato unoo isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. doon baa la saaray, qaarib yar huudhi, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii ilaahay waa soo badbaadiyey. wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayne dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo. laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago. wiilkii yaraa wuxuu yidhi boqorka ma kuu sheegaa si aad ii dili karto? haa buu yidhi. wuxuu yidhi intaad dadka isugu yeedho aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda bahashan yare leebabka lagu gurto mid kala bax. dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam dheh. waxaan gargaarsanayaa magaca ilaahay ee aad ghulaamkan wiilkan yar rabbigiiya. wixii laysku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. dabeetana wiilku wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa waxaan gargaarsanayaa allihii rabbiga u ahaa wiilka yar, markaa waad dili kartaa buu yidhi. sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay. bulsho weyntii maxaa soo baxay de inaanu ninkani rabbi ahayn? waxay idhahdeen annana waxaanu rumaynay rabbalghulaamka, ghulaamka yar rabbigiisa ayaanu annana rumaynay. godad buu qoday, dab buu ku shiday. wuxuu yidhi wixii ka noqon waaye guba. isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen. sidii baa lagu gubay dadkii. xadiidkan o dhan maxaan uga jeedaa? qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa camal xun oo ninkani sameeyey oo ah toorjarka. lagama warramin magaciisii, lagama warramin wakhtigu ahaa, lagama warramin dhulkuu joogi jiray, waxaasoo dhan lama sheegi. waayo waxaasi muhiimadda maaha. waxa muhimkii waxa weeyaan bini aadamka in sida loo toorjargareeyaa inay tahay bad bolisiga qur-aanku uu tilmaamayo. siyaasadaha qaldan ee ay ku dhaqmaan madaxdu ee qur-aanku tilmaamayo ayaa rabbi wuxuu inoogu tilmaamaya inay yihiin sida tan. waxa uu sheeganayana waxa weeyaan waa masalatu rububiya baynu leenahay, inuu isagu yahay dadka kahanta, dhulka kahanta, waxba kahanta. maalan asxaabu lkahf, qur-aanku wuxuu ka warramayaa suurad la yidhaha suurat alkahf, suuraddii godka. suuradda tan 3 boqortooyaa ku soo arooray baynu shalay tilmaamnay. boqorro ka midi waa boqorkii qoladan godka gashay ay ka soo baxsatay. waa maxay siyaasadday ka baxsadeen? waa siyaasad diin isku qasaba. boqorku wuxuu rumaa ama boqoradan siyaasadoodu faashilka tee qur-aanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muctaqadka lagu qasbo. islaamku ma qabo dadka in diinta lagu qasbo. laa muslim baanaad ku qasbi karin walaa gaalnimo aanaad ku qasbi karin. laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay.
diinta qasab kama jira baa ilaahay leeyahy qofkaad tidhaahdo maalan qasabku islaam miyuu islaamayaa bay kula tahy islaamnimadu qalbigay gashaadee wuu kuu munaafiqaynayaa haddaad tidhaahdo qasab dhe laa ilaha illa allah ku yidhaha laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah miyaa la aqbalayaa ma rumaysna ilaan ilaahay qalbigiisuu og yahay laa ilaha illa allah aan rumayn ku imanin sax maaha saa daraaddeed islaamku diinta dadka laguma qasbo inuu islaamo walidaalika halkan qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dadka muctaqadka ku qasbaya boqorkaa hore wuxuu lahaa rabbi anigu nii rumaysta ilaahayna aanu uuntay ayaa wuxuu yidhi maalin aan idin xisaabayaa jira anigaa dunidan abuurtay waxaasoo daliilana wuu dhigay oo lagu rumeeyo haddana wuxuu yidhi kii doonayowna i rumee kii doonayowna iga gaalow see maalinta aakhiraanku xisaabinayaa kii i rumeeyaana jannuu heli kii i beeniyaana cadaab buu heli doona dunida ikhtiyaar baa lagu siiyey idan boqorrada daalimiinta waxaa ka mida kuwa dadka afkaarta iyo muctaqadaadka ku qasbaya bini aadamka lama qasbi karo saa daraaddeed baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa asxaabulkahf waa wiilal dhallinyaro oo lagu qasbayo boqorku diintii uu haystay iyana waxay dhaheen waanu islaamnay diintan qaadan mayno qur-aanku kama warramin boqorkani wakhtigii uu noolaa meeshii uu deganaa dhallinyaradani kuway ahaayeen magacyadoodii waxay ahaayeen waxaasoo dhan lama tilmaamin laakiin waxaa la tilmaamay labadii ficil ee meesha ka dhacay labada ficil maxay yihiin mid ah in dadkan diinta lagu qasbo iyo mid ah inaanay aqbalaynin qasabkaas iyo waxay rumaysayiin inay u dhintaan inay ogol yihiin oo ay dunida iskaga tageen dowladdii iyo meeshii oo dhan ilaa ay god ka doorteen nolosha inay god galaan ay doorteen dabeetana godkaa ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala inuu boqorkani ku qasbayay waxaa caddaynaya aayaadka markii dambe 300 sannadood ay jiifeen ee rabbi soo toosiyey ayaa la isbaadhbaadhayo waxoogaa lacagoo la haystay baa mid ka mida loo dhiibto waxa la yidhi war dhuumo oo bal intaad magaalada meelun ka gasho wax la cuno inoo soo iibi laakiin isqari bay ku yidhaahdeen waayo innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada hadday idin haleelaan bay yidhaahdeen ama way idin rajmin oo dhagax bay idinku dili ama diintooda idinku qasbi weligiinna markaa guulaysan maysaa yacni waxaa ka muuqata inay tahay boqortooyo dadka diinta ku qasbaysa namuudajka kale uu qur-aanku ka warramay waxaa ka mid ah boqortooyooyinka daalimiinta uu qur-aanku ka warramay kuwa dadka hantidooda xoogga kaga qaada siyaasadda islaamku ogolay waxa weeyaan dadku hantidooda inay xor u ahaadaan zakada yaree ilaahay ku waajibiyey mooyaane inaan wax laga qaadi karaanay jirin zakadana inta ilaahay rumaysaa laga qaadayo inta gaalowda lagama qaado zaka lagama qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool ama dowladda islaamiga ku hoos jira halkan qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markaasi boqorrada daalimiinta inay kuwa bannaysta dadka xoolahooda magac kasta ha u bixiyaan inay qasab kaga qaadaan iyagoo aan raalli ka ahayn dabeetana ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi muuse iyo khidr oo wada socda oo iyagoo wada socda doon fuulay oo dabeetana khidr doontii uu meel ka dalooliyey oo nebi muuse yidhi nimankani bilaash baaba inagu soo qaadana wacankani maxaad doonta uga daloolinaysaa oo markii dambe uu sharxayay wuxuu yidhi waa doontan waxaa iska leh dad masaakiin ah oo ku xoogsada iyaga gadaashood ama safiinata fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba waxaa xaggan dambe ama xaggan hore jooga boqor doon kasta oo hagaagsan qasab ku qaadanaya sulutaadka ama dowladaha qur-aanku uu ceebaynaya waxaa ka mida dowladaha dadka hantidooda qasabka kaga qaada sidaa awgeed buu nebi khidr waxa uu tilmaamayaa inay yihiin kuwa kani niman dadka xoolahooda qasab ku qaadaya haddiiba wuxuu uu wanaagsan yahay qur-aanku markaa qisaska aan sheegi doono dhan maxaa ka dhexeeya waxaa ka dhexeeya asaaliibu tuqaat waxa lagu tilmaamo qaab dhaqankoodu muxuu yihi qaab dhaqankoodu waxa weeyaan koow alxarqu waalqatl dadka waxay dilaan
waxay gubaan waxay toorjar gareeyaan laba qaab dhaqadkooda waxa kamida tayrani weeyaan waa dadka qasbayo maxay ku qasbayaan aqaa'idu naas bay rabaan qasban inay ku bedelaan beliefska dadka iyo waxay dadku rumaysan yihiin looma ogolo xorriyada waxa la rabaa inay bedelanto oo waa kuwii anaa kuu rabbi haddii kale waan ku dilayaa bay taagneed waxay wadaagaan qur-aanku uu ka warramaya dadka hantidooda inay qasab ku qaadaan waxa uu qur-aanka iyo axaadiistu ka warramayaan xataa dumarka inay qasab ku boobayeen مثلا قرآن نبي عليه الصلاة والسلام حديث وحين أوجا ورمية نبي الله إبراهيم يحاس كيسيا وذا الصعدة إن ميل بقر تويا أي مادين ولا يدي بقر كرجبان قروح بدن هدوار كرجوا وكغادي شري دبيتنا النبي إبراهيم قبل يسيبوا لك سوق هذا صاريا لقى هذا صاريا مركي بقر كله جير إلهي ببريدي دبيتنا إلهي بك قبطي أخيرا وكيل الشيطان بايك أنتني كحية إن هاجرنا وسوسيين يأخذ ميسو هاجر دي نبي محمد نبي إبراهيم ولا شيء نبي إسماعيل هو يدي مركز الله سوسيي نبي الله إبراهيم وبقر هوانا من قبر ربين قصب قاضه حديثكم مركز الله تلمامه بقر كما عيسى لما شاقين ماشي وشوقين لما شاقين وحن لما شوقين وحمهم كي وحويا فعلا باحنا إن لا تلمامه not necessary ننهب الباح مايا ننهب الباح سبا وحرص مين ميسو waxa xun ee la tilmaamayo waxa weeyaan boqortooyana inuu haystay dhaqankuna kana haba la tilmaamaya idan islaamku wuxuu tilmaamaya waxa ceeb tahay inuu yahay boqortooyooyin dhaqankoodu yahay inay wax dilaan inay dadka nolosha ku gubaan toorjar gareeyaan inay dadka aqaa'id iyo diinta haystaan qasab kaga bedelaan ama afkaartooda qasab ku bedelaan inay dadka xoolahooda qasab ku qaataan inay dumarkooda qasab ku qaataan waxaasoo dhamme waxaan leenahay waa qawaasimta mushtaraga ama waa waxa ay wadaagaan boqortooyooyinka dulmiga ah ee qur-aanku ka warramay sida ogeed baa qur-aanku wuxuu inooga warramayaa namuudaj ama tusaale ballaadhan tusaalaha waxaynu nidhi waa fircawn qur-aanku fircawn uma sheegin magicii fircawnnimadu waa laqab magac maaha waa qaysar oo kale ama kisra oo kale كسرى وبغرتوين كترين شرودن بيرشيا أما النجاشي وكله نجاستي وبغرتوين كإثيوبيا كترين شرودن ماها مجع ماها بقر كستوي ما دوا قيصر بقر كستوي ما دا فرعون بوها فراعنة دا مركا واحد دوا بغرتوين كي مصر كترين شري ولذلك ما واحد هذا القرآن كو مشيجين بقر كان مجع عيسى لقب كيسون بالا شيء حتى مفسرين waxay isweydiiyaan ma laba fircoon bay ahaayeen nabi Muuse kuwii la dhaqmay fircoon Muuse oo baa la sheegay casrigii Muuse fircoonkii deganaa Muuse ma laba fircoon buu la dhaqnaa mise hal fircoon yaani Muuse isagoo caruura fircoon baa wadanka haystay oo ku xukumay reer banu Israa'iil ragooda la laayo dumarkoodana la gumaysto boqorkii caynkaasi xukumay fircoon oo Muuse yari markii uu dhashay waati badda lagu riday xoolka yar intay saartay hooyadii badda dhigtay fircoon gabadhiisii markii dambe korisay fircoonkii uu gurigiisa ku koray markaaba boqorka ahaa iyo Muuse barigii dambe uu ninka weyn 40 jirka noqday soo noqday isagoo reerkiisa wata uu yimid rasuul laga soo dhigay fircoonkii uu yimid ma isku mid bay ahaayeen mise laba fircoon bay ahaayeen boqortooyadu ma isla kii inuu gaboobay baa wali meesha fadhiya 40 sano ka hor boqor ahaa mise waa mid cusub oo kii hore dhimay boqor kala jooga mufasiriintu labadaba way sheegaan laakiin quraanku xataa inuu ma sheegin fircoonku inuu isla fircoonkii yahay inuu fircoon labaad yahay quraanku ma sheegin marka inuu masaa'ilka tilmaamayno waxa quraanka xataa ka muuqda bay dhaaheen taxdiidka mesela faraacinada masar bay xukumi jireen masar quraanku dad kale xukumi jireen oo ka warramay وقال الملك ائتوني بها استخلص لنفسي نبي يوسف عهد جيسي بقر كي حكومة جري سجن ملك أما عزيز مصر بالغوت الماما قال هذا التاريخ ده واحد هذان وقت جا كهر فراعنة مصر حكومة جرتي فراعنة ده من الملوك الرعاة اللي هذا تاريخ أهم بتشبيهي مدة بقول يكون تنسى كل دولة حكوميين كذب فراعنة دي يجيبوا تشبيسي waxay dhahdaan waqtigan uu nabi yuusuf joogay ee nabi israa'iil la keenay
yuhuudi ay meeshan ku korteen xooga ku yeelatay waa waqtigii ruucaadda ay xukumi jirtay ama muluugta tani saa daraaddeed baa faraacinadu markii dambe ay qabsadeen reer banu israa'iil waxay ka mid ahaayeen dadkii dhulka la geliyey qur-aanku kama warramin waxaasoo dhan muxuuse ka warrama wuxuu ka warramay fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo shaar qof waliba xidhan kara inay tahay fircoonnimadu waa dhaqan ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa kii tegayna fircoon buu noqon karaa oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd markaa waxay culammadu yidhaahdaan xukumkii fircawniga ahaa rukumo saddexa ay culammada qaar sheegaan xaakim kibray oo mutakabira oo fircoona siyaasi bay yidhaahdaan dadka u hogaamiya ninkan madaxda ah oo khibradiisii siyaasadeed ummadda ku hogaamiya si uu ninka kan ugu addoomiyo oo haamaana bay yidhaahdaan dhaqaalayahana ma ra'samaali dhaqaalo oo isna dowladda taageera oo dadka u hogaamiya oo ay yidhaahdaan qaaruun fikradda culamada qaar baa tilmaama laakiin aniga waxaa igala qurux badan ta doctor cabdiraxmaan cumar alisbandari kitaabkiisa la yidhahdo طغyaan الsiyaasi wa subul tagayiri ninkani wuxuu leeyahay aqtaabu taxaaluf dowladnimada fircoon saddex rukun bay lahayd buu leeyahay rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah rukunka labaad buu leeyahay waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka u dullaynaya oo kuwani maxay ka kooban yihiin waxay ka kooban yihiin kow siyaasiyiinta rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan laba waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada saddex waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi lamwaal shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh afar waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'ilu liclaam miidiyaha cidda haysata gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan dadka inta kale waa la dulmin karaa waa la saxqin karaa haddii dabaqada xoolaha haysata dabaqada iclaamka haysata dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaalu diinku intaasi hadday dowladnimada taageerto bulshada inta kale waa la gumaysan karaa saddex wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunta ee qasabka ku wada saddexdan mu'asaso siduu qur-aanku uga warramay haddaba fircawn waxa uu qur-aanku ka sheegayaa inuu ahaa boqortooyo kibirtay oo kibirkiisu uu gaadhay intuu dadkoo dhan isugu yeedho khudbad inuu jeediye uu leeyahay rab baan ahay ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay faxashara fanaadaa dadkaba wuu soo xashriyey waanu isugu yeedho dabeetana wuxuu ku dhawaaqay maxay ana rabbukum ulacla anaa ah rabbigiinii korreeyey bale inuu kibray waxaad tilmaamaysaa dadkoo qura miyaa maya madaxdu isugu yeedhay mala'iisii madaxda isagoo la hadlayabuu wuxuu ku yidhi lain ittakhadta madaxda wuxuu ku yidhi isagoo madaxdiisii la hadlaya yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri yaa ayuha almala' madaxya waaweynay ama kuwiinan talada hayow maa calimtu lakum min ilaahin hayri cid aan ilaah ahayn oo anigaa idiin garan maayo waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan say waxaan u dhici kartaa nidaamadii shuuciga oo qura ka feker xisbiga iyo dowladda ninka maamula xisbigoo dham hadduu yidhahdo ilaah baan idiin ahay waa inay ha noolaado yidhaahdaan iyo nidaamku ha jiro gumaysigu dadka markuu dhex galo aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa oo aanu midnaba odhan karin wax faalxumo ah baa kaa muuqata wax kasta uu ku hadlo walidaalika baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysan yahay ku qasbaya oo nebi muuse markuu u yimi wuxuu sheegay inuu ilaahay caabudo inuu rabbi samaawaati walardi laga dambeeyo muu odhanin war kaa aqbali mayno orad magaalada gal fikrad haddii lagu keeno inaad diiddo waa laga yaabaa laakiin ka warran qofka inaad tidhaahdo anigoo aad ila fikrad noqoto mooyaane waan ku dilayaa
muu odhanin nebi muuse kaa aqbali mayna orodoo naga tag ee wuxuu ku yidhi maxay qaala lain ittakhadta ilaahan hayri laajcalannaka min almasjuuniin midaan aniga ahayn haddaad ilaah u qaadato waxaan kaa dhigayaa kuwa xabsiga gala waa boqortooyo marka aan ogolayn wuxuu isagu rumaysanayay mooyaane wax kaleba inay dadku sheegaan shacab weynow anaa idin rabbiya baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo intiinan madaxow anaa idin ilaaha nebi muuse oo ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegto xabsigaad galaysaa caamadii markaa muxuu ku odhanayaa waa iska macruuf طويانkiisa siyaasigii wuxuu gaadhay xad uu dadka gumaysto oo ilaahay quraanka wuxuu leeyahay thumma arsalna Muusa wa akhahu Haruna biaayatina wa sultaanin mubiin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman 'aliin faqalu anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana 'abidun wa tilka ni'matun tamannuha 'alayya an 'abadta bani Israa'il istibad al-khalq bini aadamka inuu gumaysto waxa kuugu filan nidaamkan markuu quraanku ka warramayo waxa layna barayaa inaynan waxan marnaba aqbalin inaynan marnaba waxaan oo kale aqbalin baa layna baraya nidaamkani muxuu lahaa wuxuu soo ragay sharci odhanaya dadkii uu xukumayay qayb ka mid ah inuu yidhaahdo haddii ay rag dhalaan raggooda ha la laayo wixii dumarina shaqaalaha noqdaan waa nidaamka kibirkiisu xadkaa gaadhay nabi muuse markuu yimi wuxuu yidhi maanaad waxii sheegaysa iyadoo dadkaagu way aniga ay caabudaan oo addoomeeyey waa kii nabi muuse wa tilka nicmatun tamannuha calaya an cabadta bani israiil oo ma waxaad iigu manno sheeganaysaa buu leey weliba reer banu israa'iil inaad gumaysato isticbaad ilbashar walidalik wuxuu isku daray qooqiisa iyo kibirkiisa inuu rabbigiina beeniyo dadkana inuu gumaysto siyaasadda caynkaasiyaba sharcigu wuxuu barayaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dowladnimo haysan oo maka jooga inaanu aqbalin waxa uu qur-aanku ina barayaa siyaasaadka aan qur-aanku marnaba aqbali karin inay ka mid tahay istibdaadu ra'yi taladaada inaad dadka ku qasabto maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad fircoon markuu hadlayay wuxuu leeyahay wax kale aan idin tusayo wax kale ma waxaan anigu arkay khayrku ma idin sheegaya yani ra'yi kale ma jiri karo wadad toosanna waan idinku hanuuninaya waa qof raba wixii uu soo jeediyo aan la odhan karin way qaldantay boqorradu markay sidaa u kibraan xad bay gaadhaan dadku ay wada baqaan kuwa ugu dhadhow markay boqorka u yimaadaan oo yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha la yeelo qof odhan kara marka dambe dadka waa la bahdilay qof odhan kara war waxaasi xataa kuuma wanaagsan ama dowladnimada uma wanaagsan ma jiro waa in la yidhaahdaa yeser waaye madaxweyne waaye boqortooyo waa in lagu jawaabaa waa in la yidhahaa ra'yigaad bixisay wax ka fiican maanan arag ilaah muuma sheegayo waxaad sheegayso wax ka wanaagsani ma jirto ummaddu hadday xadkaa gaadhaba ilaahay tilmaamaya inay tahay siyaasadaha uu sharcigu diidan yahay walidaalika baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa fircawn wuxuu caan ku ahaa baa la yidhi inuu rabbi diiday wuxuu caan ku ahaa inuu dadka addoonsaday wuxuu caan ku ahaa inaanu ra'yi kale aqbalaynin wuxuu caan ku ahaa baa la leeyay oo qur-aanku uu tilmaamaya wax wanaagsan haddii loo sheego intaan laba dhammaystirin hadalka inuu burinayo beeninayo laha waxba kama jiraan xataa aayaad kowniya haddii la tuso mucjisaad haddii la tuso qur-aanku wuxuu leeyahy فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى إلهي وحلي markuu mucjiso kasta nabi muuse la yimaado markiiba wuu beeninayay markuu mid beeniyaba mucjiso ka weyn baanu keenaynay baa ilaahay leeyahay waxba kale ma aqbalayn iyana waa beeninayay wuxuu inuu xaq yahay inuu daliil wato maaha muhiimadiisa wixii aan tiis ahayn ma ogola kaasi waa boqorkii taaqiga ahaa gruubka siyaasiyiinta ee nafciyiinta ku ag wareegsan muxuu qur-aanku ku sifeeyey qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa almala mala waa kuwa isha buuxiya ama madaxyaweynta ama dadka hoggaanka u haya wuxuu kaloo qur-aanku ku tilmaamayaa biladiina xawlah kuwii ku ag wareegsanaa dowladda dee sare ciddii
ka agdhadhoweyd qoladaa maxay ahaayeen shaqadoodu waxay ahaayeen siyaasadda fircawn kuwa dadka ku fuliya fircawn waa qof qura dadka waxba ma yeeli karo daaqi kasta duqaad yaryar buu leeyahay oo ka hoosaysa kuwaasi qaar kale ku sii xidhan bay leeyihiin wuxuu markay sidaa u tiro bataan baa ummadda la gumaystaa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka leynaya fircawn gacantiisa kuma leyn jirin dee ee kuwan baa siyaasadda fulinayay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascى qaala ya muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin nin baa magaalada dhinaceeda fog ka yimi oo nebi muuse u yimi muxuu ku leeyahy ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk madaxii waaweyntii ama siyaasiyiintii waa kuu shirayeen si ay adiga kuu dilaan ee magaalada ka baxa waxay ahaayeenoo qur-aanku ku sifaynaya madaxya waaweyntani kuwo aan hadalka ku celin fircoon ee wixii uu yidhaahdo iyaguna hadhow faafiyo yidhaahda bale marka dambe shir la isugu yimaado shirkiisa ka yidhaahda maxaa ka mid ah fircawn markuu nebi muuse u yimi walaqad arsalnaa muusa biaayaatina ilaa fircawna wamala'ihi baa ilaah yidhi markuu muuse u yimi muxuu yidhi qaala lilmala'i xawlah qoladii madaxya waaweyntae la joogtay fircawn wuxuu ku yidhi ina haada la saaxirun caliim nebi muuse mucjisaad soo bandhigay dabeetana intuu nebi muuse ka jeestuu qoladii la hadlay wasaaradiisa iyo agtiisa joogta wuxuu yidhi ninka kani waa sixiroole cilmi badan weedhaa fircawn baa yidhi qaala lilmala'i xawla alaa tastamicuun ilaahay wuxuu leeyahy markaa qaala almala'u min qowmi fircawna ina haada la saaxirun caliim warkii bay yaro faafinayeen waa sidiisii weedhow yidhi fircawn waa muqadas dabeetana ilaahay wuxuu leeyahy yana waxay ku hadlayaan waxa weeyaan hadhow maxay qaala almala' min qowmi fircawn ina haada la saaxirun caliim baa qur-aanku tilmaamaya yacni waxaa qur-aanku tilmaamayaa mala'a kani inuu yahay markaasi mid dhegtiisa iyo afkiisu isu daloosho dhegtana fircawn baa haysta markaa wuxuu isagu sheego ayuunba iyaga afkooda ka soo baxa haddii marka siyaasiyiinta iyo miidiyaha iyo hay-adka dhaqaalaha gacanta ku haya iyo qolada diinta u haysa mujtamacaasi haddii ay ninka madaxda ah taageeraan ummadda waa la saxqin karaya waana mar kasta gruubka wada socda weeyaan xataa duwalka dimuqraadiga ah duwalka dimuqraadiga ah ninka madaxda ay dooranayaan haddii si uu isu sharaxo xisbiga dhaqaalayahanada iyo shirikaadka waaweyne aanay taageerin haddii aan qolada iclaamka iyo tviyada iyo jaraa'idka haysaa aanay warka sheegin oo boobsiinin oo u sharxin haddaan wadaadada iyo kahanuudka iyo inta fadhida aanay barakaynin bulshaweyntu may kala dooran karteen dadkaba may garateen laakiin kooxda tani waa koox isku xidhan qolo walibana danteeda ilaalinaysa qolada dhaqaaluhu cashuurta in laga yareeyo kan in laga yareeyo ciddii xaggooda u janjeedha bay iyana wadaan waxaan uga jeedaa markaa haddii kooxdani ay noqoto koox ninka daaqiga ah ku hoos nool oo dantooda ka helaya bulshadu way u baaba'aysaa waa baaba'aysaa ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun waxaa ka muuqata fircawn riyadii uu riyooday si ay mufasiriintu sheegaan waxaa fasiray wadaadadii oo qoladii kahanada u ahayda oo yidhi waa inaad dadka laysaa reer banu israa'iil ilmahii ay dhalaanba laysaa waxaa ka muuqato qur-aanku in badan uu tilmaamaya طabaqadani طabaqa mufsida inay ahayd waayo waa ka qur-aanku leh waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lard shaqo waxay ka dhigteen cid kasta oo islaax u dhaqaaqdo bulshada markaa ka tirsan iyagaa dowladda ku diraya maadaama iyagu ku xidhan yihiin dowladda xataa hadday soo baxdo bulsho islaax raadinaysa iyagaa ah kuwa ninka meesha haysta ula jooga saa daraaddeed baa qur-aanku wuxuu leeyahy qoladii madaxyaweynta ahayd fircawn waxay ku yidhaahdeen iyaga fircawn markaan la hadlaya nebi muuse iyo qoomkiisa miyaad ka tegaysaa bay yidhaahdeen liyufsiduu fi lard wayadaraka waalihatak si ay dhulka u fasahaadiyaan oo adiga iyo cibaadadaadana ay ka tagaan miyaad yeelaysaa fircawn markaasuu cadhoodo wuxuu yidhi qaala sanuqatilu abnaa'ahum
wanastaxyi nisaahum waa dilkii labaad reer banu israa'iil laba goor baa xukunkan lagu xukumay mar waa muuse markuu dhashay markuu dhalanayay xukunkan wuu soo saaray waa kii markaa muuse dirqiga kaga badbaaday mar labaadoo muuse rasuul yahay oo uu la joogana mala-ii baa yidhi muuse iyo reerahooda ha sii daynin dabeetana markaana xukum labaad buu soo rogoo sheegaya sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inaa fawqahum qaahiruun aan soo koobno malaa waxaa fircawn iyo kooxdiisa la mid oo qaybta saddexaada mu'asasa alcaskariya oo ah kooxda wixii kooxahan ka soo baxa qasabka ku fulisa ilaahayna qur-aanka markuu tilmaamayo inta badan ee la ceebaynayo fircawn iyo haamaan keligood lama ceebeeyo iyo kooxdaasi iyo qaaruun iyo intaa laakiin waxaa la socda maxay ina fircawna wa haamaana wa junuuduhumaa kaanuu khaati'iin baa ilaahay leeyahy askartuna kuwa gaftay bay ahayd ilaan iyaga fulinayay waxa kane ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون مؤسسة عسكرية مركة تضبع يضاد القرآن كمدة إلهي فرعون جنودة إسرائيل ومؤسسة دي فلينيسي فكرة ومؤسسة استكبار كلا وداكته كبر كلا وداكته صادر هذا القرآن كوحليه واستكبر هو وجنوده في الأرض isaga iyo askartiisuba dhulka waa ku kibreen baa ilaahay bigayri xaq wadannu annahum ilayna laa yarjicuun qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay iyagu ahaayeen kuwii intii yarayd ee islaaxday raadcaynaya ama xidhxidhaya ama daba socday faatbacahum fircawnu bijunuudihi faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum faatbacahum fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwa walidalik baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ciqaabtii ilaahay soo dejiyey fircoon qura kumay degin waxay ku degtay fircawn iyo mala'iisii iyo askartiisiiba way ku wada degtay maxaan markaa rabnaa waxaan rabnaa qur-aanku wuxuu inooga warramayaa siyaasaadka qaldan ee aan sharciga aqbalaynin ku waytay waa siyaasaadka qodobada aan soo tilmaamnay ku salaysan maxaa xal ah seese loola dhaqmaa waxa xalka ahee koowaad waxa weeyaan dulmiga siyaasiga ahi goor kasta iyo wakhti kasta uu joogay asbaab uu wadaagaa jira iyo waxyaabo dawaafica ama waxyaabo qasbaya inay waxa kani dhacaan kow waxaa ka mid a baynu leenahay cadamu aliimaani biاllahi walyowmi alaakhir rumaynta aanay rumaynin ilaahay iyo maalinta qiyaame ciddii rumaysan rabbi iyo qiyaamuhu ma kibraan ama dadka kuma xadgudbaan وانا كالنبي موسى وقال موسى إني عدت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وكإلهي واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وأيه وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون سلا الصحة بني آدم كقوانين قرى لقمها ينكره بني آدم كالضمائر تيساهيسة ضمير كوحق عليه هو ينقفك بني آدم كحدين كراه وإيمان كيسه iyo aakhiradiisa inuu u baqayo inuu ogyahay wax kasta oo hadda geysto in laga jarayo bini aadamka waxyaabaha keena inuu kibro oo noocan u dhaqmo waxaa ka mid ah التكبر isla weynida iyo quruurka fircawn wuxuu ka qaaday kibirka waxay ahayd alaysa lii mulku misra wahadihi اlanhaaru tajri min taxti miyaydaan arkayn inaan boqortooyada misir le iyo webiyada tani aniga ay hoos dareerayaan إلهنا وحلي فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين قفك كبرية قوقينة وقفك النقضة مركا مستبد بالرأي استبدادك أما تايراني أما رأي قاقو ضدك اللغو قصبة كبركو كي ماذا وحي صدح هذا تلمامنا وحويان هو نفس وقرآنكم مركو عباد الرحمن كقرآنك كسفين أيه وحالة تلمامي يهين kuwo hawnan iyagoo isdhul dhigaya dhulka mara aan kibirsanayn waxa uu qur-aanku tilmaamaya faama man طaغىa وآaثara الحayaaةa الdunya faإna الجaxiima hiya الma'وى وأma man khaafa maqaama rabbi
ونهى النفس عن الهوى هوى نفس قفك مركو كمارمو وحا القرآن كنت المامية كرسيga jacaylkiisa iyo raadintiisu inay ka mid tahay waxyaabaha keena dulmigan tirada badan leh oo kullama qofku uu kursiga u arko inay tahay mas'uuliya qofka xil la saaray ee aan u arag inay tahay maqnam meel xoole laga xoogsaday inay tahay saynu shalayba tilmaamaynay siyaasad xumada uu ka baxaya ويا فرعون وحو كفكري waxay ahayd موسى marka isaga kibriyo meeshii fuulayo isagu sawirayay waana kale قالوا اجيتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكم بمؤمنين قرآنك وحو ينات المامية قفك أموده إنه اسكف اللاضي inay kibirka keento aan ra'aahu istaghna kuwaasi waa dawaaficda daakhiliga qofka naftiisa ku jira dawaafic khaarijiya jiro ah inaad rakaab xumaato dadka kula talinayaad soo dhawaysanaysaa hadduu dad xun noqdo waad sii fogaanaysaa oo bitaanada agtaada joogta hadday bitaana sayi'a noqoto ama hadday noqoto bitaano aan shakhsiyad lahayn aan iyadu wax odhan karin intaa kadib su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan hadduu qur-aanku ka warramay siyaasadda saalixa iyo arkaanta ay ku salaysantay inuu shalay tilmaamnay almuluki saalixiin oo uu qur-aanku ka warramay siyaasadda baatilka iyo arkaanta ay ku salaysantahay aynu maanta tilmaamnay su-aasha fiican ee u baahan in laga jawaabo lafteedu waxay tahay sidee loola dhaqmayaa waana masalada dad badani maanta ku wareersan yihiin yacni dulmigii waa la arkaa siyaasaadkii daalimka way jiraan waa tiro badan yihiin see loola dhaqmayaa waa masale runtii daris iyo lababa u baahan lagaga hadlo waayo qur-aanka iyo xadiidka markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa dhaqamo kale gadisan oo boqortooyooyinka lagula dhaqmay qaar dagaal lagula dhaqmay qaar maamul lala wadaagay qaar waraaqo iyo rasaa'il loo diray qaar hudna lagula dhaqmay qaar sabir lagula dhaqmay qaar ictizaal lagula dhaqmay iyo hijra qaar ba wasaa'il badan baa lagula dhaqmay dadkase maanta waxaa inta badan ka qaldan wasaaisha iyo ikhtiyaaraadkaas sidii ay u dooran lahayn oo runtii masale ijtihaadiya culamo waaweyn u baahana oo in badan ay isku dayday dad dhallinyari inay ka ijtihaadaan oo iyagu go-aamiyaan qaabka loola dhaqmayo waana masale aan isleeyahay waxay u baahan tahay daris iyo lababa waayo haddaan si fiican loo soo bandhigin si fiican inaan loo fahmi karayn baan u malaynayaa maanta markaa waxaan isku dayayaa inaan halkaa ku joojiyo wallahu aclam wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullah